warqadan qoraalka ah oo ka soo baxday xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddida ka shaqeynaya dardargelinta doorashooyinka heer federaal looga dalbaday inay soo gudbiyaan xogta ay leeyihiin xildhibaanada cusub ee qayb ka noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya kuwaas oo dhowaan lagu soo doortay meelo kala duwan. Qoraalka ay soo saareen ayaa waxa uu u dhignaa sidan: waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa inaad xogta galalka qof ahaaneed ee xildhibaanada lasoo doortay muddaxileedka golaha shacabka iyo aqalka sare nagu soo wareejiso sida ugu dhaqsiyaha badan kadib markii marxaladda doorashada la soo gabagabeeyo. Xogta galalkan waxaan looga maarmin diiwaangelinta xildhibaanada cusub, cadeymaha iyo dokumentiga muhiimka ah ee loo baahan yahay inay ku jiraan galka qof ahaaneed ee xildhibaanada, weliba kuwa hoos ku taxan ayaa waxa qayb ka ahaa shahaadada xildhibaannimada ee guddida heer federaal ee doorashooyinka, shahaado dugsiyeed, sawirka baasaboorka ama warqadda kale ee sugaysa aqoonsiga shaqsiga, 4 sawir oo xildhibaanka ah, caddeynta istiqaalada shaqo ka tagista iyo caddeynta ogolaanshaha hay'adaha dawladda uu ka tirsanaan jiray, taariikh nololeedka xildhibaanka, magaca, deegaan doorashadiisa, duqaamab duubabka kursiga iska leh, ergada soo dooratay qofka ama dadkii la tartamay, natiijada ay ku kala badsheen. Qoraalkan ka soo baxay xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ku mideysnaa midka golaha aqalka sare ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo weli ay socoto doorashada mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya, islamarkaana ay harsan yihiin in ku dhow 50 mudane oo qayb ka noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa arrintani waxay ka keeneen su'aalo badan, taasoo ay qayb ka tahay waxa ku soo beegay xilligan iyo sababta muhiim looga dhigayay in hadda xilligan lagu soo wareejiyo waxyaabahan lagu sheegay inay muhiimka yihiin. 10 qodob ee ku saabsan macluumaadka xildhibaan kasta oo ku soo biiray baarlamaanka 11aad ee dalku yeelanayo ayaa laga dalbaday guddida doorashooyinka heer federaal inuu ku soo gudbiyo si degdeg ah si loogu gudagalo howlaha horyaala baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Idaar Osmaagne, wararka laantaafka Soomaaliga ah ee CBA TV, magaalada Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.